bismillaahi raxmaan raxiim runtii kulankan waa kulan ay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka soomaaliyeed uu martiqaad u diray dowlad goboleedyada. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo loo baahnaa inay xilligeedii waa la gaaray, xilligii laga tashan lahaa talada waddanka. Dalka soomaaliya walaal wuxuu qaatay federaal system, waxaan nahay dowlad federaala, marka dowladda federaalka iyada ayaa ah aabihii ah. Marka inay dowlad goboleedyada ay dhegaysato wixii ay qabaan oo ay kadibna talada la wadaago waxay ka mid tahay arrimaha hanaanka dowladnimo u wanaagsan ayay ka mid tahay. Dalkan dal federaal weeye, awooduna way qeexan tahay. Annagana baarlamaan ahaan waxaana looga fadhiyaa in shuruucdii ay ku wada shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inaan dardargelino. Marka anigu aad baan usoo dhoweynayaa, tallaabo fiican weeye. Waxaana rajaynayaa inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay heshiis ummadda Soomaaliyeed anfaca ay gaari doonaan ayaa rajaynayaa. Aad iyo aad. Waxaad ka mid tahay guddiga difaaca ee baarlamaanka, aad ka mid tahay magaalada waxa ka dhacaya waxaa qayb ka ah falal amni daraa. Guddigiina mas-uuliyad baa idinka saaran inaad yacni laamaha ammaanka iyo hay-adaha khusaysaba aad kala hadashaan. Ilaa hadda maxaad qabateen guddigiina? Shalay, waxaanu yeelanay kulan caadi ahayn labada guddi, guddiyada difaaca iyo guddiga amniga. Shalay ayaa waxaanu ku shirnay Villa Hargeysa, labada guddi ayaa shiray. Waxaana ka shirnay dhacdooyinkii dhacay October 14-keedii, October 28-keedii iyo amni darada soo kordhaysa. Waxaa labada guddi aan shalay isla meel dhignay in labada guddi ay laamahooda hoos imaada ay xog ururis galaan oo ay soo aruuriyaan oo kadibna aan warbixin muddo toddobaad gudahooda la soo noqono, kadibna aan baarlamaanka keeni doono. Marka waxaanu la bilaabi doonaa in maaragtaa isla xisaabtan inuu dhaco, in maaragtaa wixii dhacay layska wareysto, in dib loo baaro waxyaaba. Waxaa jira videos oo CCTV camera oo soo baxa marku xirnaa, in videogaas tala fiiriyo sida wax u dhaceen, maxaa laga baran karaa, sidii dib loo sixi lahaa. Marka shalay ayaan shirnay labada guddi arrintan, in baaritaan la baaro oo hay-adaha quseeya, in ummadda Soomaalida la siiyo wax waafi ah, waa waxna laga sugaayo weeye. Waxaa jira mooshin amni oo baarlamaanka hor yaalla, bal xog naga sii, muxuu yahay mooshinka amniga ay baarlamaanka la hordhigay? Well, shalay ayuu ahayd soo jeedin weeye. Horta mooshin shalay, marka soo jeedintii shalay ay guddiyada ay wadeen amniga, kadib ayaa waxaa la isla afgartay in kulan uu shalay ka dhaco Villa Hargeysa oo labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Marka soo jeedinta waxaa loo bedelay in guddiyada hoos ka soo shaqeeyaan oo xoog la iska soo wareysto, oo sidii wax u dhaceen in dib baaritaan lagu sameeyo, kadibna baarlamaanka ku soo celino. Sidaas ayaa shalay lagu dhameeyey. Maxaa kaloo aad isla gaarteen adiga guddi ahaan marka loo eego hadii guddigii amniga ee labada? Well, guddiga amniga iyo guddiga difaaca ee golaha shacabka, markaan shalay fariisanay, waxaan go'aan gaaray in talayaashii hadda sala socotid, taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii nabadsugidda, labadaba golaha mataqaana wasiirada ayaa shaqadii ka qaaday. Dastuurka ayaa siinaya, qodobka 99-aad ayaa siinaya inay magacaabi karaan saraakiisha sare, kana qaadi karaan. Kadibna madaxweynaha baa magacaaba, laakiin golaha wasiirada soo jeedintooda ayuu ku magacaaba, kagana qaadaa. Marka arrin dastuuriya oo la maray ayay ahayd, laakiin in qof shaqo laga qaado oo qof kale lagu bedelo wax weyn ma soo kordhinayso. Muhiimadda ay leedahay waxa weeye in dalkan amnigiisa aan si wada jira, shacabkana inay qaybtooda ka qaataan, laamaha amnigana wixii lagu taageero lagu taageero, annagana baarlamaan ahaan hadda kugu celinaa waxay tahay, waxaana looga fadhiyaa waxay tahay sharcigii argagixisada in la keeno golaha shacabka. Waxaa la yidhaahdaa anti-terrorism bill waa in la keenaa. Waa in laamaha amniga awood ay shaqadooda ku gutaan oo dheeriya la siiyaa, si ay u baaraan oo ay taleefanada ay u dhegaystaan oo meelaha bangiga ay la socdaan oo mataqaana qofkii ay laga shakiyay ay si dhaqso ah ay ku xiri karaan, iyadoo mataqaana awood zaayid in la siiyo. Oo arrintaas waa in mataqaana golaha shacabka iyo baarlamaanka looga fadhiyo weeye, in sharcigaas waxaan dhihi lahaa oo anti-terrorism bill-kana in dhaqso sidii golaha shacabka loo horkeyni lahaa la horkeyno weeye. Marka annaga ma ahan keliya inaan intaan tacsiyadeyno oo ooyno ama aan dadkii qoysaskii aan dhahno Allah u naxariisto, sax weeye, Allah u naxariisto waa leenahay, laakiin waxaan looga baahan yahay dad mas-uuliyiin ayaan nahay. Baarlamaanka, golaha shacabka, labada aqal iyo dowladda xukuumaddaba mas-uuliyad waxay naga saarantahay amniga dalkan. Marka inaan iska wareysano oo la ogaado oo isla xisaabta rasmi ah, islaabtankaas in haddii labada sargaal oo shalay la qaada keliya, haddii shakhsiyaad kale lagu bedelo, aana wixii structure aan wixii hoos laga habeyno dhisnimin oo aysan wax adag oo maaragtay ummadda Soomaaliya anfaca wax ay tarayso ay soo kordhinayso male. Marka annaga waxaana looga fadhiyaa waxa weeye
in ummada Soomaaliyeed aan amniga aan waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaya shacabka Soomaaliyeed meel buu jooga in ay haday wax arkaan ilaamaha amniga dhaqso u sheegaan if you see something say something wali rada maana hadaad wax aragtid dhah ma taqaana hadaad qof wixii ku qarsada way ku qarsadaan hadaad al shabaab gurigaaga geysid oo aad qarsatid oo dib ummad u keeno ummada ay dib u keenay marka waxaan dhihi lahaa hadaad aragtid oo aad qof aad ka shakiisid ama qof ma taqaana inuu dib wada aragtid ilaamaha amniga la wadaag annagana haddana baarlamaanka waxa weeye ku celinaya mar labaad sharcigii anti-terrorism bill-ka ahaa oo ahaa sharciga argagixisada waa in baarlamaanka la horkeenaa sida ugu dhaqsaha badan ka shaqaynaynaa waa in sharcigaas la hirgeliyaa waa in laamaha amniga awood dheeraaday la siiyaa laguna xisaabtamaa annagu waxay shaqadeyna tahay inaan civil liberty-ga oo xuquuqda mataqaan inaan difaacno oo shacabka Soomaaliyeed amnigan inaan difaacno labadooda sii lasugu hayn lahaa ayaa muhiimad naga saaran tahay waxaana lagu xalin karaa keliya waxay tahay amniga ayaa lambar ayaa priority-ga qaadanaya amniga shacabku amniga u baahan yihiin laamaha security-gina awood dheeraadi la siiyo in golaha shacabku uu laamaha amniga wax la waxay dhaqaale fan u baahan yihiin emergency funding haddii u baahan yihiin in loo soo fasaxo oo wasaaraha waa ka codsanay in haddii emergency funding lacag la yiraahdo oo degdeg u baahan yahay oo laamaha amniga lagu dadargeliyo howlaha socda aad baan u soo dhaweyn lahayn sababta waxay tahay annaga waxaana laga sugayaa waxa weeye inaan shaqo la nimaadno shaqo shacabku waa ayna soo igmadeen wixii shacabku doonayaan inaan ka jawaabno ayaa mas-uul naga saaranta inaan oyno oo abroodiqna keliya kuma eka waa inaan awooddana la siiyey oo xasaanadda baarlamaanka golaha shacabka iyo madax xukuumadaba inaan awooddaas ummadda uga faa'iidayno oo ummaddan Soomaaliyeed ee amniga waxa la aqbali karay in 500 Soomaaliya in maalin meel ku dhimato wax la aqbali kara ma marka waxa weeye waa in la isla xisaabtamaa la gelin karaa.